وضع خيالي وبدكيه يبدك تيو أيو عدين بدو إيو أيو كفل إيو حقاباتي وضع يوم وحضمتنا حتى وإسنا وضع آدم وقام يدي ونظام وأنضمنا إلهي انت كعبسطنا نبدأ حيسا الكيد ما كيدسو الكيسنا كيدقو أدانكو هاس داشي يانكادو في fanaanka caanka ah ee Maxamed Saciid Biike oo muddooyinkii ugu dambeeyay safar ku marayay qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa soo gaaray degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Walajeedka socdaalka fanaanka ayaa ku soo go'naa wacyigelinta la dagaalanka qobqobka iyo qabyaaladda, taas oo ragaadisay shacabka Soomaaliland gaar ahaan gobolada bariga. wuxuuna fanaanku u soo bandhigay shacabweynaha ku nool gudaha magaalada Ceelafweyn heese uu ku dareensiinayo xumaanta ay leedahay qobqobka iyo qabyaaladdu, iyo heese kale oo uu ku hoga tusaaleynayo qaranka aynu maanta hadhsanayno dhibaatada iyo dayaca loo soo maray, taas oo uu ku dhiirigelinayay inay shacabku ilaashadaan qarannimadooda meel ay uga soo wada jeestaan wax kasta oo xudhimaya qarannimada iyo geedi socodka nabadda maanta ay Soomaaliland ku naaloonayso, iyadoo shacabka ku nool gudaha magaalada Ceelafweyn ay si wanaagsan u dhuuxeen macnaha iyo ulajeedka dhambaalka wacyigelin ee uu fanaanku tilmaamayay. munaasabadaas oo ka qabsoontay khayriyada weyn ee ku taala bartamaha magaalada Ceelafweyn ugu horeyn waxa xafladaas ka hadlay kuna soo dhaweeyay fanaanka xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Ceelafweyn iyo taliyaha saldhigga booliska Ceelafweyn, waxayna yiraahdeen Biike oo hadda la magac baxay fanaankii la dagaalanka qabyaaladda dadweynaha waxaan u ogeysiinaynaa inuu meel kasta oo ka mid ah gobolada Soomaaliland iyo degmooyinkooda uu soo maray isla markaana uu munaasabadan oo kale ka qabtay. waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan Mr. Biike ku soo dhaw waan kugu soo dhaweynaa degmada Ceelafweyn oo degmada ballaaran ah dadweynaheeda oo ku hambalyeynayaan soo dhaw ballan. waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceelafweyn si fiican dhaweyno oo furaadaan oo si fiican loo dhageysto ana laga soo qayb galo markii xafladaasi soo idlaatay kadib ayaa uu fanaanku si toos ah u micneeyay dhambaalka wacyigelineed ee la dagaalanka qobqobka iyo qabyaaladda ee uu muddooyinkii u dambeeyay ka waday qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland. sidoo kalena wuxuu baaq ku waajahan inay nabadda iyo xasiloonida gobolka Sanaag ilaashadaan u diray guud ahaanba bulshada ku nool gobolka Sanaag gaar ahaan shacabka magaalada Ceelafweyn. saxaafadda nuurtaad baan ugu salaamay waxa la guuleystay markasta Ceelafweyn baan joogaa Ceelafweyn bulsho qiimo leh weeyaan baan salaamaya barnaamijkeedu wuxuu ku saabsan yahay la dagaalanka qabyaaladda inkastoo aan Ceelafweyn ugu daray ilaahay inta ka cabsataa nabadda haysta ma sha Allah guri barwaaqo weeye Allah inaga raro qolada iyo qabiilka iyo waxa kala gurgureeya qabyaaladdu wax fiican ma aha qabyaaladdu waa wax xun oo waxa waddanka ragaadiyay laakiin bulshada reer Ceelafweyn iyo reer Sanaag waxa sheegaya in ay markasta iska saaraan wixii dhib u keenay nabadana ay ku mitidaan calankooda harsadaan mid ahaadaan qardofo way dhacdaan laakiin wax kasta in laga heshiiyo ma sha Allah laakiin waddanku waa nabad waa barwaaqo nimcaad taala ma sha Allah dad Axmed Mursal Askari Star TV Ceelafweyn.